وفد هوغامينيا وزير كوزاردا هولها قودولك هي قريانتا سومالي لا عبدالشيحة جدعالي قنبي ايا صعدال شقاكو سوغاني مقالتا بورا ميحارونتا قوبل كاودل وفد هوغامينيا وزير كوزاردا هولها قودولك هي قريانتا سومالي لا نديو جدد صعدال كودو ايكو سوغاني مقالتا بورا مي عاصمتا قوبل كاودل ايا وحوسل كاكو هايي سيدا يوسو اندين دين هايين هال كا ايمار سيدو وانجلينتا هانتيدا دولادا ايكو لاداي قودان با قوبل كاودل وغورانتي وفدقا وزيركا ايا واحي كورانك لدوان ايلا ياشان مامولكا قوبل كاودل ايا كان ديقما دبورا ما ايوغو مركاسي ناسكوحو غوريسين ايي هال كا ايا هاو شاسي اي مرايسو وغدان باين مركو صوردا مادي كورانا دا سيا سي ودا تيرا واح ورباهن تاولاها لاي وزيركا وزارة دا هولاها قدوك يا قريان دي سومالي لان برا سابكا قوبل كاودل دوغا ديقما دبورا ما دوا وزارة دا هولاها قدوك يا قريان دي قوبل كاودل يسيدو كلا مسؤولين كلا دوان وحنا هاد لدو دي كاميدها waxaan u sheegayaa gobolka wasaaradda hawlaha guud sanadkan inaan u dhiseyno xafiiska diilaha ilaahdo xafiiska maamulka wasaaradda hawlaha guud inaan ku dadaalno dhameystirno in xafiis weyn ay yeelato guud ahaan waxaan marka gobolada iyo wasaaradda hawlaha guud la soo ururo aan mahad weyn ugu soo jeedinayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaad ku noqonayaa isuduwaha gobolka awdal oo ah nin karti badan oo ah nimaan fadhiisan hawsha oo ah nin isu ururiya wasaaradda yaanaad ugu mahadnaqayaa waxaa gabagaba ah diiwaangelintii hantida maguurtada ah ee qaranka ee gobolka awdal oo runtii maxaan ku dhahay aanu soo wadnay muddo 20 cisho ku dhow shaqaalaha wasaaradda hawlaha guud ee injineerada oo maxaa ku dhahay ku hawlanaa dhammaan diiwaangelinta hantida qaranka ee gobolka awdal ayaa soo gabagabo ku dhow maanta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda hawlaha guud dhulka iyo guriyeynta mudane Cabdirashiid Haaji Ducaale Qambi oo kormeer nagu soo maray annaga oo maxaa ku dhahay ku guda jirna dhammaadka shaqadii maxaa ku dhahay uu noo igmaday anagu waxaan ahay tiimkii ka shaqeynaya awdal maanta waxaan ku jirnaa kulli gabagabadii ayaan ku jirnaa oo waxaan noo hadhay waxba nooma hadhin insha Allah waxaan ku faraxsanahay wasiirka oo kormeer noogu yimid aad iyo aad baa mahadsantihiin waa idinka mahad celinaynaa kulli booqashadiina oo wasiirku iyo waftigiisa warasaabka dhammaan saraakiisha halkan ku sugana hay-addaas siiba hawlaha guud wasaaradda hawlaha guud aad iyo aad baa mahadsantihiin loogaado sirkareeyo tiimam buu soo diray waa la garan karaa tiimamkaa dee gobollada ku baxay kharashka iyo dhibaatada iyo gaadiidka iyo hawshaasi intaa ballaara ay la-eg tahay waa la garan karaa runtii waxay hayeen waa hawl qaran oo ummaddana u baahnayd siyaasadeeda iyo hirgelinteedana waan uga mahad celinayaa anaa wasiirka ku dhaqaaqay Maxamed Xasan Ismaashid Bare Telefishanka Aerial caasimadda gobolka awdal ee Borama.